asalaamu As caleykum waraxmatullahi wa, wa barakaatu toontan ayaynu ku soo qaadanaynaa saddexda eh, ugu waaweyn ee beerkeenna ay u tarto ta koobaad toontu waxa ay leedahay macdan lagu magacaabo selfor macdantaasi waxa ay beerkeenna ka ilaalisaa waa protecti your liver from damage waxay beerkeenna ka ilaalisaa daawacyada kaga imanaya cuntooyinka kimikaliska iyo cabbitaanka aan sayfka ahayn ee dhibaatada u geysanaya beerkeena sidoo kale dawooyinka beerkeenna dhaawacaya dawooyinka la qaato ee xanuunada la yskaga daweeye qaar baa beerka dhaawacyo waaweyn u geysta marka toontu waxay ka ilaalisaa oo ay brotecti kaga tahay oo ay ka brotection garaysaa waa dhibaatada inagaga imanaya cundooyinka iyo dawooyinka iyo cabitaanka aan saifka ahayn toontu arrinta kale waxay sameysaa waa detoxification detoxification bay sameysaa waxay ka saartaa beerka sunta sunta ayay beerka ka saartaa ama sunta ayay beerka kala dagaalantaa oo mar kasta oo aynu cunto isticmaalno substances ama walxo dhibaataynaya beerkeenna ayaa jira kuwaas ayay markaa beerka ka remoof garaysaa oo beerka haddii ay kuwaas kusii jiraan si toosa ayay dhaawac iyo dhibaato inugu geysanayaan arrinta saddexaad ee toontu jidkeena ay u qabato waxaweeyaan reduce fad accumulation waxay samaysaa oo ay hoos u dhigtaa duxda saliidda subaga xaydha beerkeena ku duulanta ee iyaduna dhibaatada u geysanaysa ayay ka remove karaysaa waxay redus karaysaa faat accumulationka waxaa laidhaahdo beerka inaxay iskutuusho ayay inaga dejisaa saddexdaas waxay yihiin baysykali saddexda ay toontu u qabato beerkeenna marka laysku soo wada duubo o waxay ka hor tagtaa beerkanyo dhibaata ay ku timaado laba marka beerka dhibaata ay ku timaado wixii sunta ahaa ee beerka ku dhacay way ka rimof karaysaa saddex waxay beerkeena u samaysaa inuu ahaaddo beer nadiifa oo shaqadiisa si fiican u qabsanaya ayay taageere iyo saboorts ay siisaa faa-iidada noocaasa ayaa beerkeenu u ka dhexlaa toonta haddaba toonta sidee baa ugu fiican aynu ku heli karnaa toonta siyaabo kala duwan baa loo qaataa tiraba afar qaybood baa dadku u qaataan in sideedaba dadka qaar ay u cunaan iyo qaar inay cuntada ay ku darsadaan sida caadiga ee aynu aragnay oo cuntada lagu kariyo iyo in la sameeyo biyo in lagu radiyo iyo toonta in malab ama shay kaleynta lagu radiyo malabkaas iyo toonta la isla cuno qaabka ilaa hadda ugu sayfsan ee dhakhaatiirtu ay soo bandhigaan waxaa kwkaa in cuntada caadii lagu darsado sababta ay qaybtaasi sayf u noqotay waxa weeyaan toontu sideeda haddaad u qaadato iyada ayay dhibaata ka dhalanaysaa haddii cuntada aad ku googoosato xaddaa urtii weli xadaana xadaa aanay kugu geysan wax dhibaata urbay leedahay markaa qaabka qofkana aanay wax ugu geysanaynin isla markaana qofkii uu ka faa'iidaayo ee ugu saxsan waa in cuntada aada ku badsato marka cuntada la karinayo in in badan lagu daro taas ayaa kaaga filan inaad siyaabaha kala duwan ad u qaadato ama aada u isticmaasho markaa doonta kaliya imika waxaynu ka hadalnay uun saddexda ugu muhiimsan ee beerka ay u qabato laakiin jirhkeenna kale oo dhan ayay faa-iido u leedahay waynu soo qaadan doonaa difaaca jidhkastaay u saamayso ee difaaceenna jidhkasta ay uga qayb qaadato waxaynu soo qaadan doonaa xubnaha kale ee jirkeenna muhiimka u ah sida ay u saamayso xubnaha kale ee jirkeenna ka tirsan ayaynu soo qaadan doonaa mid kasta sida markaas ay faa'iida ugu leedahay oo aynu sharaxaad deer aynu ka samayn doonaa mid kasta aynu muuqaal gooniya kusoo qaadan insha alla laakiin intanbaynu kusoo urursanaynaa maanta faa'iidada ay u leedahay beerka intaasaan kusoo ururnayaa asalaamu calaykum ورحمه الله وبركاته